waxaa in ka badan muddo bil ah xildhibaanada baarlamaanka federaalka soomaaliya horyaalay mooshin ka dhanaa heshiiskii saldhigga militari ee berbero ay wada saxiixdeen somaliland iyo imaaraadka. Qaar ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta kulanka baarlamaanka hadaljeedin ku aadan heshiiska berbero in lagu soo duro. Ajandaha maanta ayaa waxaa ka jawaabay guddoomiyaha golaha shacabka soomaaliyeed maxamed shiikh cismaan jawaari, wuxuuna isdultaagay in dib loogu celin doono xukuumadda federaalka soomaaliya kadibna loo keeni doono baarlamaanka soomaaliya. Laakiin arrinta waxaa soo jeedin lahaa in mooshinkaasi adalku ma ay taasi heshiis waxa la galay heshiis noocu yahay muxuu yahay se yahay ma hayo in aan u gudbiyo xukuumadda aan ilaarto taasi looga keena bisha luulyo inaan idaano aqoontisiiba ayga ay ku saxaajira warbixinta oo keena waa qod maaha hadaa ku doonayaa waa qod kale anigu iga maaha inaan seedin inaan diida inaan qoraalka inu saaray ma hayo laakiin tal ahaan sida naftiisa aan loo ogaato maxay xuseen cusmaan star tv muqdisho.